بعد السلام الله يا مالا سكنه الحمد لله الحمد لله يا الله يا عين كنت وإلهي مهندس هذا المعنى مقالة البلد ويني أنا قول نبدا أبي يرى أنت عزو حلقة قارينا إيسان جيرين أو قوة السوغن نهاي إلهي يا الله مهد علينا وعنا بارك أنا قول مهد عليو عدك استئيك عنك قيستي إن السنة وراك أي أود عضو أو أنا قول نبدا أبي يرى أنت واحد ما تانا إلان على السوغن مالو عندك استيقى الله كرسكو عندك استيقى عنك قيسته وعلينا ومان سنتين أديتا يوببك أديتا يورياشا دقنك أديتا يمشوية قبل كهيران أديتا هاي دولة دهير شبه لرسولين تال كان وصولنا وصولنا دقور ريال لحبين وحبينك سراكيش عيدا ولا قلب كرسي عيدا ولا قلب كرسي قيبو دكا لقواني أمني أكشقيني
aadi aad aad u mahadsan tihiin. Runtu waan ka mahadcelinahay dadaalkiina iyo soo dhawayntiina. Beledweyne waxaa la rabaa inay raalli ka noqdeen inay doorasho ka dhacdo doorashadaas. Waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun qofooda imaan doonto oo ergale oo murashax leh oo midukaan bingarey haya leh. Gogasheediyaa laydinka rabaa, soo dhaweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeedina waa laydinka rabaa haddii la ilaaliyo. Ciidamaduna amniga ma sugi karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqeyn, maamulka keligiisna waxba qaban karyo. Deegaan horumarsan ee nabad aad aad aragto bulshada iyo hoggaankeeda midaysanay, waxaan rajaynayaa hoggaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladoodana ay midayn doonaan haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso insha allah haddii la raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii la raalli ka noqdo. Guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne, nadda ku sugana. aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, gooni goonina waa arki doonaa haddii la raalli ka noqdo. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doono haddii la raalli ka noqdo. aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waqti dheer ilaa hala ilaa waqtigaan aad taagneedeen, waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka Hiiraan, waan ognahay abaaro ba'anaa jiro, hadday tahay biyo la'aan iyo hadday tahay baal la'aan intaba waan ognahay. Xaaladaas waxaan idinka rajaynayaa inaad warbixin kooban nooga keentiin, degmooyinka guud ahaan gudoomiye aad warbixin ka keento si aan hadday biyo la'aan tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jarta tahayba aan uga jawaabno haddii la raalli ka noqdo. waana sii bilaabi kartiin deegaanada ay igu daran yihiin ilaa 300 oo booyadood, meelay igu daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan wacdi ugu doomiye oo riboor ka keentid, ha la sii bilaabo biyo dhaaminta haddii la raalli ka noqdo. aan yaadu mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo. Waan ogahay bulshadaan inay tahay bulsho aad u wanaagsan, shakhsiyaad aragaara leh, waa laga yaabaa inay wax qalluuciyaan, laakiin ma dabaqacaynay bulshada inteeda wanaagsanaan nolosha ay doonto. Diyaar waxaan u nahay cid kasta ee taran nagu soo biiriso ee horumarka deegaanka iyo dalkayna guud ahaan wax ku soo kordhinayso talaana taladeedan qaadan doonaa. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina iyo qalbiga wanaagsan ee aan nagu soo dhaweyn. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.